dowlada mareykanka ayaa sheegtay inla xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah dadka shacabka ee lagu dilay magaalada laasacanood oo toddobaadyadii ugu dambeeyay uu ka socday halkaasi dagaal dagaalkan oo udhexeeya ciidanka somalilan iyo kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda joogitaanka somalilan ayaa waxa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen lix iyo sagaashan qof iyadaoo in ka badan shan boqol an ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen dhakhaatiirta laasacanood dowlada maraykanku waxaay cambaareynisaa sii socoshada weerarada aankala sooca lahayn ee daraasiin shacab ah ku dilay laasacanood isla markaana ay ka badan boqol iyo shan iyo sideetan kun oo qof ka barakiciyay guryahoodii ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska arimaha afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka qoraalkan oo sii socday ayaa lagu yihi rabshadaha waa in la joojiyaa islamarkaana kuwa mas-uulka ka ah lala xisaabtamaa dowladda maraykanka ayaa waxay somalilan ku cadaadineysaa inay ka dhabaysooo xabad joojintii hore ay ugu dhawaaqday isla markaana xiisada taagan xalka looga gaadho miiska wadahadalka toddobaadkan ayay ahayd markii safiir ku-xigeenka maraykanka ee soomaaliya oo hargeysa kulan kula yeeshay madaxweyne muuse biixi kaasi oo sheegay in kulankaasi uu kagala hadlay muuse inuu shurudla-aan ku joojiyo dagaalka ka taagan magaalada laascanood waxaana magaalada hargeysa kasoo kici tiime erga salaadiina o u socotay inay xaalada laascanood lagu dhammeeya wadahadal inkastoo aanay ergadaasi ila hadda aanay u suuragelin inay la kulmaan garaadada beesha dhulbahanta ee ku sugan laascanood isku soo wada duwa beesha caalamka ayaa somalilan ku cadaadinaysaa inay joojiso dagaalka ka socda magaalada laascanood halkaa xabadd joojin ay hore ugu dhawaaqday ee somalilanna aanay shaqayn